waxaan rabnaa in sha Allah rigina qoraha wada saacada aan naga xigta guusha saacada naga xigta in loo diyaar garoobo waxna la wada qabsado waxa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa xawaadle iyo habar gidir oo ayr ah waliba iyo murusada horta waxaan ku salaamayaa salaanta salaanka salaam aleekum waraxmatullahi wabarakaatuh xildhibaanadii madaxweynaha wax badan salaanta ka dhargeyna salaan galabta loo celimaayo waxa la salaamaa waa dhalinyarada iyo ciidanka waxaa kaloo la salaamaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha haddii alla yidhaahdo galabta waxaan isugu nimiday waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga ragga hore u soo bilaabo hawsha meel fiican ay soo gaarsiiyeen mahadoo ka gaarto ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doonno gobolladan hadda la sheego gobollada dhexe ah oo beeshan hawiya ay degto xooggeedu inaan mar dhow laga wada xoray doono inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaa ma maqna oo imaan doonaan taasna aan niyadda ku haysano annaguna aan sii gaarsiino sii wadno insha allahu waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeennu xor noqdo oo dad badanoo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mida degan oo culaysku saaran yahay jira in laga wada qaado waxaan idin sheegaa nimankiinaan inta fadhiya raggaanu waa soo shaqeeyaan cadowgiinu waa iska soo xorayaan meesha ha qoryo weynaanina nimankiina waa noo muuqda ayagoonu garab haysanin oo adinka idin haysanina iska soo gaarsiiyeen meeshaan hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaleo imaan doona nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kano ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay cadowga uu ka adkaado wax xoreeyeen wax la yaqaan waay laakiin waa soo laabto wallahi qof laga yeelaa inaysan jirin meeloo laabtaa naga dambe annagu waxaan galabta diyaar u nahay saan xildhibaan ku nahay saan wasiir lagu leeyahay si dhalinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka midaysan nahay waa u wada socona loo kala hari maayo dagaallo aan micno lahayn oo qabiilaahoo yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn dagaalka dhabta waa kan kaasu kibri waay marka ciduhu rag u da'o oo caana laga dhargo markii ilaahay lagu shuri lahay waa ka warqabnaaha dadku ayagu isdulmi jireen dhibaato isu geysan jireen wax weyn ma ahayn oo lagumana kala tegin oo dadka deegaanna waa ka dhexeeyaa dhalashana waa ka dhexaysaa waa la wada dhaqnaay waana la isdilaya dhib ma lahayn kuwa laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo degaan nagama dhexeeyo meelay ka yimideen cidnama taqaano waa dad dalkeen inay lagu canshuuraan wax walba oo xumaanay samayn karaan ay sameeyaan raba wax badanna waqti badanna waa nagu soo qaadatay laakiin tawfiiqda ilaahay hadduuna waafajiyey nimankiinoo soo bilaabana waa ku mahadsan yihiin annaguna waa isdaba dhigi doonaa haddii alla idmo waxaan rabnaa insha allahu rigiina qoryaha wada saacada aa naga xigta guusha saacada naga xigta in loo diyaar garoobo waxna la wada qabsado waxaa soo hartay hadda waxa meesha fadhiya waa xawaadle iyo habar gidir oo cayr ah weliba iyo murusada saddexduba degaankani dariska yihiino halkaanay wada degaan meeshaan aan joogno iyo agaarkeedan waxaa isu keenay waa walaalnimada iyo degaanka iyo cadowgaasoo qolo uu hadda dhaafana aysan jirin uu leeyahay adinka waa ii fiicantiina ii jooga waa wada ogna cidowsa dhib u geysan ma jiro beeraha kaleoo degaanadan ugu xiga degana ayaguna sidoo kale ay hawsha ugu jiraan ama bari ha naga ahaato ama waqooyi ha ahaato waa ka wada socdaa dagaalku meel laga jeefaaho ma jirto meeshaa annaga nagu aadana xil naga saaran yahay oo qolo meesha ku aadana xil ka saaran yahay isku qabiil annaga ah isu degan annaga ah cadowgaasinaan u midowno oon iska wada celinno inta noola kasoo laabata hadhow baa la sheekaysan doonaa haddii alla yidhaaho ninkii si fiican xusi celshay in ninkii oo doqonimo lagu arkaba waa la sheekaysanaa waxaa soo aratan dowladda
وحوين كشيء لكن إلى هذا أنا شايفنا أنا ماشي كوجرتا سيدي الرهوي ين وقال بستاك تدوت كدقانة دقن أو عدا واس كوكعي وحبا كلمة عيدا ماذا وحبا قرشيه إن أي حيلة فدين قاشان دق يو حمر وحدي له قرشنا وحلا قرشنا ماشي لقال له كسر عضان قف حوالك وهو جوكته وعدو ماشي جو كلاك يمشي أقدر يمشي أنا لقى بتربت وحالنا دولة ده هتم هذا سراكيش عيدا ماذا إيو كو أقصر هي دفاع هاي سما هاي ما دونه حق عن سيارة ضد كأن شعب كا ومع وشلي ده أو دجان كا دجان أو عدو جين أسكال سان ربا هذا أنت أصلا لا يهاي وحالنا بلنا قول إيه أنا قدر صوفرين الله أكبر الله أكبر السلام عليكم.